نجح دير إيه جلافيد الجلون إيه جلافيد علي كبير إيه جلافيد جودن لبا إيه ما أنت عيب يا سليمان نالي وحي كيهن الله أك وإلهي بأك وأولي يا أبتي وأولي أولي دت كابس ما دناها هالكاس في النهار كم لبا كرب اللعبة تي كل كتنة وأفرتي نانين أو أنا جو أر إري أر مجعاوي وحاجو هيدان اسمها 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 iyahir gelinta heshiiska dhawaan lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayuu daarnaa socdaalkan lagu kala bixiyay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Shuuriyo Juge Baale iyo deegaanada ku xeeran waxana socdaalka safarkan hoggaaminayay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulada degmooyinka Cadaado Baxdo Dhuusamareeb iyo Godinlabe ee gobolka Galgaduud si faham buu xablushada looga siiyay dhaqan gelinta qodobada ku qoran heshiiska nabadeed ee lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 20kii Julaay 2023 ay saacado badan masuuliyiintu geedo hoostood u fadhiyeen dadka deegaankana lagu dul aqriyay qodobada heshiiska iyadoo cod dheer loogu sheegay in qofkii hadda ka dib dhib geysta aan qabi loo raacan doonin ee masuuliyadu kale ay ku tahay santa qof ee dhimatay dawladdu waxay ku xil saartay guddi ka shaqeeya gorfaynta heshiiska fulintiisa iyo fahamka siinta bulshada macnaha heshiiskan u leeyahay oo la raaciyay sharaxaada dhibaatooyinka colaadu labada dhinacba u geysatay iyo sida loogu kala tagay waxaa dhinacyadu ay muujiyeen dareen walaalnimo iyo in xarkaha colaadu ninba geed ku heegtay ee la isku hiloobay lana kala baaday waxa weeye wax walba ila mari roobku jilaalku mar qabtaa roobku mar qabtaa نزل بنا وفي أو هاتو جلال هانا جلال كلو أوتا كتو خوب هانا لجيدة ده بطا نبدا هاتو بطان وشور وين بقول كيف بقول شور وين وأو حكوا دي سيد حتى عبد الأش جاي شخصي شخصي وحكوله فهان من شارع عبد السلام هي أغلق السليم كله شخصي شخصي وحكوله وحي عيد يا سلام وكل أنا دولدة ملكو دولدة ملكو وحاس صهارة waxa uu dadka aan dowlad waaraba waxa sadex jeer soo xusoon ablaah ma xariista afshar faxan dadka aan dowlad waaraba waxa sadex jeer soo xusoon inna waxa jira wadanka aan waxaan ogolnahay dhinaca anaga hadaan nahay sida la sheegay si ka sii fiican anaga ugu wadno naasatuna dadka naga deegaanka waxa la bisho isyaqaan isyaad yaqaan is af yaqaan dadaal dheer kadib waxa lagu guuleystay in axdi nabadeed ay galaan beelaha walaalaha ah ee horay u dagaalamay waxaana la martay afar faatixo oo habdhaqan labada dhinac isla fahamsan yihiin abootina ay ugu yareen ay ugu aaseen colaada qofkii faagana erey loo raaciyay galabta fidnadaas meeshaas aan ku xirayna godkaas ku jiray ninkii fidnadaas soo faaga kasoo bixiyay oo meesha la geliyay galabta kasoo bixiyay mid ilmihiis iyo islaantiis iyo naftiis xoolihiisa ma dhaxarsata oo turkiisoo dan ma raacdaa xoolihiisa وأولي يا أبتي وأولي أولي دت كابس ما دناها هالكاس في النهار كم لبا كرب اللعبة تي كل كتنة وأفرتي نانين أو أنا جو أر إري أر مجعاوي وحاجو هيدان اسمها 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 اسمها
هاي ملاذا كنت الأرض الله وكيل قف في مكة بسم الله الرحمن الرحيم هنا هو ربي ما يشرب قبل دعي له يسكسه هوي دور برجي أقلده وده سيحان شري بلا سعلاد وكل جيسيس مرحبية أو قعمها ودر له يسكو قبسي وحنا دبن كوا هامد فرحة ترجم يا أفعل لي مسابع مكوه أفعل لي مسابع أنت مسلم هو جوكته هي أنت مغنب مسلم أفعل قدوم ياش الدقموين كعداده يلو سمراب يوسير كأبن قد ولد قبلات كجلمدوك أو كديبشيس ك لها الله ورباهين تأيام موجية سدا يقول فرحسني هي نبض هل كان كد عضي يمبر ذلك ذلك كل مي وسيره حل دبانه يم مع ملدة أفر دقمو أو كلا أهل سمراب عداده بحده يجودن لبه وحنا بلش دا يقول دار دارمن كشقين تنبضه هل كان ما أنتي وحنا سكون نمد إن عن سفر نبضات oo aan ka soo bilownay magaalada dhagax dheer oo aan ku marnay shuuriyo juge oo hadda aan joogno baale aan rajaynayno meelo kale inaan ku soo tagno hadii Alla idmo safarkaas dheer oo bulshada deegaanadaas degan aan gacmaha isku gelinay aan ku nabadeynay markii ugu dambeysayna halkaan aan heshiiskii dawladda galmudugna ay garwadeenka ka ahayd odayaasha labada beeladna ay galeen loogu akhriyay halkaan ayaa galabta lagu duceystay dhalinyarindiina ay gacmaha isqabsadeen galabtay ay hal dhinac eelka ugu wada arabeen ilaahay waxaan ka rajaynaynaa heshiiskaas inuu hirgalo dadka deegaankana waxaan ku maaragtay tartarsiinaynaa in heshiiskaas nala hirgeliyaan nabadana nagala shaqeeyaan maanta wixii ka dambeeya colaad waa midda al shabaab iyo galmudug iyo Soomaaliya ka dhaxeysa waxaan isu keenay dadkii bulshada ay deegaankan wada deganay oo reemiga ay dhalinyaradoodii iyo odayaashoodii iyo dadkoodii wax garadka ahaa waxaan u sheegnay wixii lagu soo heshiyay waxa la markow ka ah inaynaan maanta kadib jirin qabiil reer Hebel la yiraahdo oo qabiil reer Hebel la yiraahdo dib u geystay qof shakhsiyara oo wax geystay iyo qof oo wax u geystay iyo maxkamada iyo booliska wax aan ahayn inaysan jirin qofkii wax dib geysta waa reerkiisa iyo naftiisa qofkii uu u geystana waa inuu maxkamada la tago war kale oo yaalaahi ma jiro waa la wada qaatay waa lagu duceystay waa la soo calal fulay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas noo dhameystiro galmudug cadaw kale ma leh beela dagaalsan ma jiraan waxa kaliya oo umada dhibaateynahay inay yihiin qawaarijta shacabkuna waa fahmeen dawladuna waa ogeyd haddana waxa isku wada mid ah dhamaan shacabkii iyo dawladdi in qawaarijtii isku dhinac looga soo jeesto dambiilaha bini'aadamku siisaba yacni lagama waayo inuu fal ka dhaco oo wax ka dhacaan qof kasta oo wax ka dhacaan oo qalad uu ka dhacana inay noqoto qaladkiisa shakhsiyan in loogu koobo oo dawladdana looga warsugo tilaabana dawladdu ay ka qaado taasna way isla intana shacabkii way garowsadeen dadkii halkan ku noolaa deegaanadan haday noqoto Baale iyo Shuurijiga iyo Dhagax dheer iyo Gadoon iyo dhulkaas oo dhan dadkii deganaa ee shacabka aha way garowsadeen wayna muxuu ahaa ballan qaadeen inay dawladda la shaqeynayaan wax aad baan ugu mahadcelinaynaa sida la furnaanta leh odayaashu u shaqeynayeen sida la furnaanta leh dhalinyartuna muxuu ahaa u ajiibtay una shaqeynayeen haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay muxuu ahaa ay nabad waarta ay noqoto ciidamadana ay ka qayb qaataan hawlgallada iyo xoreynta hadii Ilaahay yiraahdo maamul moogtayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahabaad iyo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dawa maamul boog oo xarumaha somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo oo ku hadla